waxa maanta halkan lagu soo booqday safiirkii ingiriiska oo shir fiican la yeeshay saaka oo ka hadlay arrimo badan oo khusay labada wadan oo ay ka mid yihiin nabadda iyo nabadgelyada meesha taalla waxaanu aad uga wada hadalnay shirka soo socda ee la socotaana ka dhacay ingiriiska bisha 14-keeda oo dowladda ingiriisku qaban qaabisay in loo sameeyo somaliland business conference dad fara badanna lagu soo casuumay waxyaabaha qaleebna ka wada hadalay waxaa ka wada mid ahaa doorashooyinkii horumarka halka waddanku marayo As I said to the President this morning, I think the relationship between Britain and Somaliland is growing closer and closer in a whole range of fields, from security, as we'll see tomorrow, to business, as we'll see in the conference next week, but also very importantly in development, where we, the Somaliland Development Fund and other projects are working extremely strongly. So we hope to keep working even more closely with Somaliland, including, as the minister says, on the important issue of the elections in 2015.